halkan waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida waxaan ahay Cumar Guux qodobada ugu waaweyn aan idin kugu soo gudbin doonaa hadii Rabbi qadaro waxa qayb ka noqonaya maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga golaha wasiirada Hirshabeelle oo kulankooda uu ka dhacay magaalada Beledweyne wax garad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubaland oo walaac ka muujiyay deegaan doorashada labaad ee Jubaland shacabka deegaanada gobolka Bakool oo xaalado adag ku wajahaya gobolkaasi iyo warar kala duwan oo halkaas ka imaanaya qodobadaasi oo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan warkeena dunida ee ku soo dhawaada isagii oo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo uu gudoominayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha guud ee deegaanada dowlad goboleedkan gaar ahaan kuwa amniga iyo abaaraha ka jira ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan marka uu soo hadlay kadib afhayeenka madaxtooyada Daawud Xaji Xirro ayaa warbaahinta uga hadlay waxyaabaha kale ee dheeraadka ah ee shirkan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaahi Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyay kulanka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabeelle kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga xasilinta magaalada Beledweyne iyo arrimaha abaaraha wasiirka amniga xukuumadda dowladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golahu waxa uu la wadaagay howlaha amniga ee hay'adaha amniga u dejiyeen ka hortagga kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo xasilinta magaalada Beledweyne intaa kadib golaha xukuumadda ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaageen macluumaad ay ka soo aruuriyeen abaaraha baahsan ee guud ahaan ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle gaar ahaan abaaraha adag ee hadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Beledweyne madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada qaar warbixinadu uu ku hayay ay tahay in biyo la'aan xoog leh ay ka jiraan dhowaanna biyo dhaamin loo samayn doono insha allahu deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaar xoog leh ay ka jirto gargaar degdeg ahna lala gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo shirkii golaha xukuumadda ee maanta qodobadaas ayaa looga hadlay siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedaha ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo oo xarunku meel gaar ah dowlad goboleedkaas kulankan waxa uu socday in muddo ah waxaa laga soo saaray runtiyad ay waxgaradka iyo odayaasha siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Gedo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya maamulkaasi Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo waxaa sidoo kale walaac looga muujiyay war saxaafadeedka in doorasho ay ka qabsoonto magaalada labaad ee dowlad goboleedka Jubaland ee loo aasiyay in lagu qabto doorasho caqabadaha dood dheer iyo falanqayn kadib shirku wuxuu garwaaqsaday in xaaladda amni maamul iyo bulsho ee xilligan ku xeeran goobta loo asteeyey deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubaland ay ka degedisan tahay 10 goobood ee deegaan doorashooyinka dalka sababahan soo socda awgeed kow garbahaarey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan labo garbahaarey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyay in ay la dagaalamaan hay'adaha dastuuriga ah ee Jubaland waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa iyadoo la xiray la musaafureyna gudoomiyihii degmada garbahaarey ilaa hadda uu banaan joog yahay arrintaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubaland xildhibaanada federaalka siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya fulinta amarkaas lidka ku ah qaranimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay'adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho qodobka saddexaad
dhawaan taliska booliska magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ugu xaymar ka soo saareen siyaasiyiinta iyo ilaalada ku sugan gudaha magaalada ee xabadaha sida macna darada shacabka Soomaaliyeed markaas iyagoo uga naxinaya waxaa taliska ama gaar ahaan taliyaha saldhiga magaalada dhuusamareeb uu sheegay in amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee magaalada uu yahay in aanan xabad lagu ridi karin qof shacab ah inta magaalada ay ku sugan yihiin musharaxiinta amnigooda la xaqiijinayo cid laal cid lagu qabta iyadoo waliba qoryo probeynaysa iyo sidoo kale risaasi sharci darro ah ridaysa sharciga ay la tiigsan doonaan baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo barnaamijkaas mamnuuc waaye waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabnana laamaha amniga waxay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon dad mas-uuliyeena waaye waxaan rabnaa sidaan u shaqaynayno inay noola shaqeeyaan si uga habboon uguna wanaagsan waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin dhicina doonin qof inta taga meel la istaaga xabadan dabaaldegaya ridaa inta taga asugu iska iskaga rido qoryaan baraawasana dhehe la iskaga dayaha dadka qalqal gelinaya inaan la iskaga hari doonin cudur waxay ka mid tahay deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedyada dalka gaar ahaana maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaa xilligan ka jira biyo la-aan xooggan oo weliba aada u daran iyo cunno yari dadka shacabka ee halkaasi ku sugan ayaa qaarkood waxay iyagu u geeriyoonayaan biyo iyo raashin la-aan waxaa sidaas oo kale jira maalmo ka hor waxaa degmada xudur duleedkeeda ceel ku yaalla ku geeriyooday allah u naxariiso mid ka mid a dadka deegaanka oo xilli habeen ah biyo ka doontay ceelkaas oo mararka qaarkood aan biyihii laga helayay markaasi ay ciriiri yihiin haddaba mid ka mid ah dadka halkaasi ku nool gaar ahaana kuwa gaadiidka ee markaasi garabrata ah wata ayaa iyagu waxay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan degmada xudur waxaana ay baaq u direen guud ahaanba maamulka koonfur galbeed ee xilligan gobolkaasi uu ka tirsan yahay dowladda federaalka soomaaliya xilli ay guud ahaan dalka ka socoto doorasho ay ku bixiso balaayiin doolar halka dadkii iyagu kuraastaasi iska lahaana ay la dhibaataysan yihiin biyo yari iyo cunno yari aada u daran hadana hate wayba lakuyaaba inti gaaridig naftatiyo biyonsan socdaan gohaano ardeeda eelkan oo saf ka jaraan gohaan oo haan dambeyna hadal nagadaan saasna hadal waa lakuyaaba marka horta eelka dhibaatadaas ku tegey rajo malan gabna anki harmal buuji tanba yeego may dharaayso tan layosiin buuji inta dawayn roo caalamka markan aan eegno saaxiibyaal city oo ah horyaalka uefa amaba horyaalka premier leaga ayaa iyadu markaasi waxa ay hoggaanka u sii dheereysatay si aanan caadi ahayn kadib markii 4 gool iyo eber ay ku badisay liverpool ayaa caawa ciyaari doonta iyadana natiijooyinka saxda ay ka soo baxana waan eegi doonaa chelsea iyadana habeenida soo aadan ayaa la filayaa ee toddobaadkan inay ciyaarto maadaama liverpool ay wajihayso kooxda kubadda cagta ee burnley natiijooyin ka soo kala baxay iyo inay xajiisato kaalinteeda labaad ayaan eegi doonaa dhinaca kooxda kubadda cagta ee chelsean waxay ku guuleysatay fifa club world cup oo ah koobka naadiyada adduunka oo iyadu ka dhacay dhinaca iyo sidoo kale waddanka sacuudi carabiya ugu dambeyn waxay ku badisay 2-1 oo xidigihii markaasi iyagu u ciyaaray ay ku badiyeen gudaana saaxiibyaalantiisa ay jeclaan inaan ku hakiyo wararkii dunida anigu guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya intaynu ku kulmi doonno warkankii saxigan waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno